Mareykanka ayaa sheegaya inuu diyaar u yahay inuu si degdeg ah u bilaabo wadaxaajoodyadii uu la lahaa dalka Kuuriyada Waqooyi maadaama hoggaamiyaha dalkaasi Kim Jong-un uu sameeyey ballanqaadyo intii lagu guda jiray kulankii u dhexeeyey labada Kuuriya ee Arbacadii lagu soo gebagabeeyey Pyongyang. Xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa sheegay inuu ujeedadu tahay in meesha lagu gaadho January sanadka 2022 la bilaabo hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Pompeo ayaa soo dhaweeyey casuumadda Kim Jong-un uu ku casuumay khubarada caalamiga ah inay kormeeraan burburinta xarunta tijaabada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi, waxaana uu sidoo kale ammaanay ballanqaadka ee ah inuu albaabadiisa ugu dhufanayo oo uu xidhayo xarunta weyn ee farsamada nukliyeerka. Inkastoo hogaamiyahan Kuuriyada Waqooyi uu sheegay in tallaabadaasi uu qaadayo oo keliya haddii Mareykanku uu qaado tallaabooyin uu uga soo baxayo dalabka Kuuriyada Waqooyi, hase yeeshee madaxweyne Donald Trump ayaa durbaba soo dhaweeyey ballanqaadyadani, wuxuuna ku tilmaamay kuwa dhanka horumarka loo qaaday. Hogaamiyihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo ayaa sheegaya in Mareykanku uu diyaar u yahay in wadaxaajood ay la bilaabaan Kuuriyada Waqooyi iyagoo laga duulayo arrimahani. Waxa uu sheegay in ujeedadu tahay sidii loo heli lahaa hubka nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi. Ugu dambeyn dhammaadka mudaxileedka madaxweyne Donald Trump waxa uuna sidoo kale ugu baaqay dhigiisa Kuuriyada Waqooyi inuu usbuuca dambe kula kulmo shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay. Xabiibo Mataan Hoori, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.